داود يال سيدا قد بدا وركبات كسو داواتين وحايدين هاينا واربحين كساب سن حيب تليدا اي مغالادا مقدشو او شعب كاكوداقان مغالادا مقدشو او دال حيستاقي جيران تدوبات كدي مركي وكدا عي ورادي يقرحيا دي اي جيستين على الشباب عدبو واسيدي حيب تاسي داد كاكونو المغالادا مقدشو ما او دال حيستاقان واربحين تان سوسع وطوحي نوسو دياريي وريهنا احمد تلياني iyadoo todobaadkii uu dambeeyay koox ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen baararka Leadership iyo BGU ay ku dhinteen dad u badnaa shacab ayaa maanta waxan booqasho ku tagnay xeebta Leedo iyadoona halkaas ay ku sugnayeen dad shacab ah oo ayaga ka kala yimaaday 17ka degmo ee gobolka Banaadir marka aanu gaarna xeebta Leedo ayaa mikrofoonka la dhaqanay dadweynuhu ku sugnaa xeebta Leedo ayagana ka warbixiyay dareenkooda ku aadan imaanshiyaha xeebta Leedo waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ku dabaashaan xeebta Leedo magayga waa Cabdiraxmaan waxaan ka imaaday degmada Kaaran ma insha Allah waxaan ku faraxsanahay booqashada xeebta Liido baashaalka dhawn waa ma jamacada roo waxa soo dhaaf jamacadan ay maadaaniin ay kor man waa insha Allah jamacada ma insha Allah waa jamacada waa wala baashaal badaw wala dhawn بسم الله مجعي وعمر أحمد ديري حافظنا على كمين قاسة حمر بلا آدي آدا نوفر أحسن هاي حيبتوين اللي إنا نقضوا شمات ما يا جمعة ظهر ما دام وقرا حد على جمعة ظهر ما ندوقين لكن جمعة ذا آدي آدا لو دوالنا يا والله ديفرنت وين أود حي دتك وحق مودا وإنا صدر يانا مودا مركي وحي هاد معناها وحلا شيء شيء إنا دتك صوب بدنا يانا مودا حدنا بقول كي بقول حيبت اللي ذو أنتي شو جت إنك بدنا وشوكتوا هاد inta aan ku sugnayn xeebta Liido ayaan wareysi la yeelanay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir engineer Maxamuud Cabdullaahi Axmed asagoon sheegay in sideedo hore ay ku soo laabatay xeebta Liido waxaana inta ku daray in haatan xaaladu ay tahay mid wanaagsan isbuuc kadib meeshii wax ka dhaceen maanta dadkii iyo bulshadii iyo sideedii wax kasta ay ku soo noqdeen Ilaahay mahadiisa waa runtii taasna dadaal maamulka iyo bulshadii maartay ku dadaaleen ayay ku timid xeebtan Liido sida la socotaan waxa isugu yimaaday kumanaan kun oo qofood oo ka kala yimaaday degmooyin kala duwan degmooyinkaas kala duwan waxay meeshan u yimaadaan inay ka helaan maartay dalxiis iyo maartay inay ku soo nafisaan oo yimaadaan dadkaasna dad waxay u badan yihiin birmageeda ah oo caruur iyo haween ay u badan yihiin oo aan waxba galabsanin dagaalna aan ku marka waxaan ka xunnahay in dadkaas ayagoo maartay nabad iyo maartay farxad iyo reebeen ku jooga xeebta Liido in dhibaato ay ku qabsato aadna wax tahay haddana waxaan ku faraxsanahay bulshadii xeebta Liido inay ku soo noqdaan sidii hore oo ay ku soo damaashaadaan farinta ay dadkaas ay dirayaan iyo maamulka uu dirayaa ah hadii ugus ay u diiday dadka horumarka anagana waxaan leenahay horumarka iyo nabadda iyo farxadda iyo saddexgalka bulshada ku soo noqday dad bulshada ugu baaqayna markii imaantinka bulshada ay yimaadeen anagoona guryahooda ka soo kicinin ee soo doonteen xeebta Liido farxad weyn ayay nootaa ka maamul ahaan weerarkii lagu qaaday baararka Leadership Food iyo Bitview ayaa mas-uuliyadiisa sheegtay kooxda Al-Shabaab iyadoona xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaareysay weerarkaasi Axmed Cabdullaahi Cumar Talyaani telefishinka iyo raadiyaha SBC magaalada caasimadda Muqdisho